odayaashan wax garadka ee siyaasiinta ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulankan oo hordhac u ah shir weyn ay isugu iman doonaan dhawaan dadka ka soo jeeda beesha Sacad waxana ay baaq iyo fariin adag ugu direen madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 3 bilood xafiiskiisa ay taalo warqad beesha ay uga codsanayso madaxweynaha in gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir loo magacaabo Samafale Xasan Axmed Cali oo kamida aqoonyahanada Soomaaliyeed oo intiisa badan waqti ku bixiyay garab istaaga dadka danta yar ee ku nool guud ahaan dalka isagoo door muuqda ku lahaa caawinta danyarta Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan ee dalka barakaca ku ah isla markaana odayaashan wax garadka iyo dhalinyarada beesha Sacad ay muujiyeen in aysan jirin cid ka mudan mansabkaasi Xasan Axmed Cali oo ah aqoonyahan da'yar ah oo u heelan inuu u qidmeeyo ummadda Soomaaliyeed balse muddo ka badan 3 bilood warqadiisa ay hortaalo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud kana codsadeen in si degdeg ah uu ku magacaabo madaxweynaha madaxweyne laba wasiir taliye ciidan booliis taliye qayb taliye maamul gobolka Banaadir inta nin isku haysta ayaa wuxuu rabaa inuu haddana gudoomiyaha ku xigeenkii qaato mudane madaxweyne waxaan ku sheegaynaa xisaabkaas madaxweynihii galmudugu naga dhexeeyay hadduu geeray inuu qamdiga wax kasta ku rito waa diidannahay waa ka hor imaanaynaa ma taageerayno xisaabka uu wado xisaab xumada shacabkeenna beesha Sacad meel kasta ay joogaan haddii rabbi nafta lagu simo waxaan ugu baaqaynaa shir degdeg ah haddii arrintan mudane madaxweyne iyo dowladda xukuumadda ku dhisan oo ra-iisul wasaare Xamse oo xukuma haddii arrintan wax ka qaban weydaan xamintaana sii haddaad na siinayn xataa meediyaha nalaga ah nagalaha lagu cadiraada idin ma istaayishaan sacad warku moogtaa in lagu khalquusto fiican yahay haddaadan wax na siinayn oo wax noo aadan sacad noo ogolayn xubintaas gudoomiyaha amniga inaad na siisid ma istaayishaan kaliya lagu yiraa waa iska samaraynaa xasan caato waxaan rabnaa si degdeg ah aqbaladeena dowladdu markay maqso inay uga soo jawaabto haddii uga jawaabi weydo shirka labaad qaban wax ku baaqayna shir ugu soo ugu hor imaayna dawladda oo aan ku mucaaradeyno oo dal iyo dibad aan sacad kaga yarna shweer sacad oo aan ku dhisayna dawlad aan kaga madax banaanahay dawladda xasan dawladda hoggaamiye ninka la yiraahdo Xamse waa ra-iisul wasaare ku waan waxba ahayn oo dalka burburiyay baa maalin walba xil magacooda hadda arrinta ugu muhiimka ugu taagan ee taagan waxa way gudoomiyaha ku xigeenka gobolka ay waxna la sheegay in la magacaabay madaxweynaha hortiisa taala 3 bilood saddexda biloodna waxaan loo sheegay dad aanu kulli mulkiile ma odhan karee dad isaga saaxiibadii iyo madaxweynaha oo malahay wiidi wakiil baad iga tihiin beesha wakiil iga tihiin beelahaas inay gacanta ku dhagan yihiin ma garanayo maxay sidaa ka ganacsanaya xilalka annaga ka beelahan haddii aan maartay xaqiiqa ka weyno inaan sheegno xaq baan u leenahay xilkaas waa doonaynaa inaan xirno haddii aanan heli karinna ay sida hadda odayaashiga horeeyay ay sheegeen waxaan markoobaad labaad saddexaad afaraad ku soo celcelinaynaa waxaan raadinaynaa xilkaas oo xafiiska madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha jawaabtana labadooda baan ka sugeynaa nimankaan hadda madaxweynaha waa madaxa ugu dambeeya Xamse laftigiisu kama aan hayno war asaga xukuumadda xukuma dad badan oo dalkii dadku wax ku soo kordhinaya dhimmahan ayaa maalin kasta magacaawda war dalka waxaa baabiyey qof kasto aqoon leh waa ka tegaysaa nin waxba ahayn xataa magacaada dadkii aqoonta lahaa siyo mashaariic u keenayaan siyo ummadda wax u qabanayaan madaxweyne ninka CV-giisa dib u fiiri wuxuu qabtay soo dib u fiiri wuxuu qabtay iyo wuxuu dalka usoo kordhinaya xataa magacaada dib u fiiri waana dalka wax ku soo kordhinaya ha magacaabin qofaa dalka wax ku soo kordhinayan Cabdiqaadir Maxamed CBA TV واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما حدوش بصلي واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا